markabkii gaadiidka dagaalka keenay Muqdisho oo u jeestay dhanka dalka Yemen, iyadoona xuutiyiinta dalka Yemen ka dagaalanta ay u hanjabeen dalka Turkiga. Xubin ka tirsan golaha sare ee siyaasadda kooxda xuutiyiinta Yemen ayaa uga digay Turkiga faragelin kasta oo ka dhana Yemen. Cabdi Wahaab al-Maxbaashi ayaa digniintaas jeediyey xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, wuxuuna xusay in ay Turkiga la kulmi doonaan cawaaqib xumo ka daran duulaankii ay isbahaysiga Sacuudiga ku qaadeen Yemen, kaasi oo socday tan iyo sannadkii 2015. Waxa uu tilmaamay haddii ay ciidanka Turkiga soo galaan Yemen in ay la kulmi doonaan khasaare ka daran kuwii gardarrada ugu horreeyey ee Yemen faragelinta ku sameeyey. Haddii ay Turkiga soo galaan goobaha dagaalka ee Yemen, waxay taasi calaamad u noqon doontaa inaan Turkiga lagu maamulin caqli iyo miir, ayuu yiri Cabdi Wahaab al-Maxbaashi. Sarkaalkaas ka tirsan golaha sare ee siyaasadda kooxda xuutiyiinta Yemen waxa uu wareysigiisa ku soo gabagabeeyey in ay saraakiisha Turkiga la dhibaataysan yihiin caqli yar iyo aragti gaaban. Waa sida uu hadalka ku sheegay wareysi khaas ah ee uu siiyey wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Al-Maxbaashi waxa kale uu tilmaamay inuusan rumaysanayn inuu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ku haligi doonin ciidankiisa dagaal ka dhacay Yemen, balse uu taasi beddelkeed adeegsan doono caloosheed u shaqaystayaal la mid ah kuwii uu u adeegsaday faragelintii Liibiya iyo colaadii gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexaysay militariga dalka Azerbaijan iyo Armenia. Qabsashada Yemen dhammaad farxadeed uma noqon doonto Erdogan, nafahantiis dowladdiisa iyo weliba ciidankiisa, ayuu yiri Cabdi Wahaab al-Maxbaashi oo ka tirsan golaha sare ee siyaasadda kooxda xuutiyiinta Yemen oo ay dowladda Iiraan taageerto. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay iyadoo ay soo baxayaan warbixinno sheegaya in qaybo ka mid ah gaadiidka milatariga iyo qalabkii uu Turkiga dhowaan ku wareejiyey dekedo ku yaalla Soomaaliya, iyadoo markabka loo sii raray dekedda dabiiciga ah ee magaalada Qana ee gobolka Shabwa ee koonfur bari dalka Yemen. Waxaa la rumaysan yahay in shixnadaas hubka ah loogu yaboohay maleeshiyada Islaax ee u dagaalanta dowladda Yemen oo ay caalamka aqoonsan yihiin. Wargeyska Al-Akhbaar ee ka soo baxa dalka Lublaan waxa uu isbuucii hore qoray in doorka Turkiga ee Yemen ay soo korodhay kadib markii uu soo hagaagay xiriirada u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga. Calooshood u shaqaystayaal Siriyaana ayaa la sheegay in loo daabulay dalka Yemen si ay u difaacaan magaalada Marib oo ah magaaladii ugu dambeysay ee ay ku xoogan yihiin ciidanka ay isbahaysiga Sacuudiga taageerayaan ee ka dagaalama waqooyiga dalka Yemen. Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsam, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.